daawada waxaad naga socotaan warbaahinta diiniga ee Salaama TV iyo sidoo kale Saacadda Diin magaalada Muqdisho gaar ahaan markaska jamaacada Sheekh Aadam Dheere waxa maanta lagu qabtay siyaarada 17aad ee Sheekh Aadam Sheekh Umar Sheekh Cali oo loo yaqaan Sheekh Aadam Dheere waxa ka soo qayb galay culimada fara badan iyo sidoo kale dariiqada